بحنانو برنامج كقرن يعاونتا داد كان نقول مانتا بحالو دبال دقاي سند قردي سدحادي كسو وريقتي أساس كمشروع عاسي مناصبة هير كيدو سريي أو مانتا لو قبطي مقادة مقدشو وحاكا قيب قلي حبنا كاتيسان لبادة قولي الدولاد دا مسؤوليين كاتيسان دولاد قبل دادا شخصيات ودق دقاق عرمها برشدا إيو هيادو عالمي أو باري تهرا مشروع عاونتا داد كان نقول برنامج كان وحاسو قبان قابسي وسارد دا الشقة دا ياري مها برشادة حكومة دا صماليا وجيد كمناسبة دان ايانا اهيد ان لصوب بندقو قرشياشي وحقيجي برنامج كبحنانو مشروعا ايا سيدة حسانة اي وشاقين اي وحا وقارد ديغانا كالدوان او يكجرين لباتوين بن اذنبو دوروين وعاونيد ايانا قاتين بحنانو فردوسو احمد عبدي ايا سيمها برنامج كبحنانو ايانا لو ذاكتي وحيابيه اي حقيجيا انتا اي كسو جرين خورها الى لنت برشادة ان حدي لفيريو waxyaalaha ugu waaweyn oo ay maanta wax ku qabtaan oo misal lacagta ay talaseenaayo waxa ay dadka beneficiaries kamse dadka aanu gaarno waxay ino sheegeen in ay cunto ku gataan in wax barashada ilmahooda ugu darsadaan in dhaqaale ku sameysteen business career ay ku bilaawdaan iyo wax la mid ah marka runtii in maanta natiijo weyn ayaanu gaarnay in waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in aan ku sii socono san dadkeena nagu aan u gaari lahayn سيسن uga soo barakeen meelaha ay joogan in xoolo dhaqato haday yihiin beerley haday yihiin in ay meeshooda joogan aan ku gaarno dawladdan ay ku gaarto in runtii hadii la fiiriyo meesha aan heegsaneyno waa dadka horta in aysan soo barakeen ko in labo dadka in ay dhaqaalo isku filan ay helaan in waxbarasho ilmahooda u dirsadaan caafimaad maxaan ku raahdaa goobahooda ay ku helaan iyo wax la mid ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa dhinkiisa waxa uu ka hadlay waxay wada dhigantahay dabaaldega barnaamijka baxnaano sida laga warqabo barnaamijka baxnaano waa barnaamij runtii aad u ballaaran oo dhamaan gobolada inta badan deegaanada Soomaaliyeed ka hawlgara min sayl laga soo bilaabo ilaa Kismaayo een waxa runtii barnaamijku uu taageero gaarsiiyay dadka nugul ee Soomaaliyeed oo ay saameynta ku yeesheen runtii abaaraha iyo maxaan ku jiraahdaa afooyinka dabiiciga ah sida fatahaadaha daadadka ayaha abaaraha dadka nugul runtii in marka dhibaatooyinka duruufaha noocaas ah ka dhasha isbeddelka cimiladu ay ku dhacaan dhibaatooyin waaweyn oo maciishada iyo noloshooda la xidhiidha ayaa soo gaaray si dhibaatooyinkaasi runtii aanay u naafaynin ayaa waxa barnaamijkan loo qaabeeyey inuu siiyo taageero lagama huraan ah ama lagama maarmaan ah si ay ugu adkaystaan dhibaatooyinka iyo afooyinkaas marka barnaamijkan waxa runtii ka faa'iideystay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah caruurta hooyooyinka ay ugu culus yihiin ayaa runtii faa'iido ka hela ugu horreyn wuxuu barnaamijku ku bilaabmay 200 oo kun oo qoys oo Soomaaliyeed inay ka helaan taageero joogto ah oo maciishadooda iyo noloshooda runtii gacan uu ka geystaa barnaamijku markii ay dhaceen fatahaadaha iyo ayaxi iyo maxaan ku dhahdaa abaarahan hadda dalku la tacaalayo intabana waxa runtii barnaamijku uu kordhiyay taageerada uu siiyo dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda dad ku dhow 500 oo kun oo qof ayuu taageero gaarsiiyay si ay runtii ugu adkaystaan afooyinka dabiiciga iyo dhibaatooyinka bulshada tira ahaan si guud haddii loo eego dad aan ka yareyn 3 milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo ah dadka danyarta ah ee ku kala nool deegaanada Soomaaliyeed ayaa runtii faa'iido ka helay oo taageero ka helay toosa wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeene oo ka mid ahaa martidii lagu casuumay munaasabadda sanad guuridii saddexaad ee barnaamijka baxnaano ayaa waxa uu dhiirigeliyay wasiirka howlaha caawineed oo ay soo bandhigeen baxnaano anoo magaca dowladda ku hadlayo waxaan rabaa inaan idinku hambalyeeyo aad iyo aad idinku mahadcelinayaa waa guul iyo sharaf aan idinka tagay aad u mahadsantiin reer baxnaano reer wasaaradda shaqada arrimaha bulshada dhinacyadii kala duwanaa ee lagu casuumay munaasabadan ayaa dhankooda waxay u riyaaqeen tallaabooyinka mashruucan uu qaaday marka la eego xoolaha baxnaan way qabatay ee dhanka gargaarka iyo deegaanada kala duwan ee gaartay muddadii ay ku soo jirtay xoolaha ilaalinta bulshada Saliban Haaji Ahmed Raagi Soomaali Cable Muqdisho